magaalada kismaayo xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka mid a 43 kursi ee deegaan doorashadooda ay tahay jubbaland waxaana maanta 18 xildhibaan ee horey loo soo doortay kusoo biiray shan mudane oo maanta doorashadii dhacday kusoo baxay kuraasta maanta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah hob 136 hob 79 hob 72 hob 112 iyo hob 130 waxaana ku loolamayay 10 musharax oo mid keliya ay dumar ka tahay halka 9 kalena ay ahaayeen rag shan mudane ayaa ku kala guuleystay doorashadii maanta ka dhacday magaalada kismaayo kuwa oo qayb ka noqon doona baarlamaanka 11aad ee dalka xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 72 mawliid cabdi maxamuud waxa uu ku guuleystay kursiga lambarkiisu yahay hob 130 maxamuud maxamed cumar kuulow ayaa isna kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay hob 79 cabdiqaadir maxamed wacays oo qayb ka ahaa musharaxiintii maanta tartamaysay ayaa ku guuleystay kursiga lambarkiisu yahay hob 112 hob 136 oo ah kursiga ugu dambeeyey doorashadii maanta dhacday waxaa kusoo baxay cumar yuusuf qaladiid waxayna ka dhigan tahay in jubbaland lagu doortay 23 kursi oo aqalka hoose ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee jubbaland doctor siyaad maxamed mursal ayaa ugu dambeyn faahfaahiyey doorashadii maanta dhacday natiijooyinka la kala helay iyo qorshaha xiga kuraasta dhiman ee deegaan doorashadoodu ay tahay jubbaland kuraastii lagu tartamay waxay kala ahaayeen hob 72 hob 72 hob 136 hob 130 hob 112 iyo hob 79 hob 136 waxaa ku guuleystay cumar yuusuf qaladiid aan ku celiyo hob 136 waxaa ku guuleystay cumar yuusuf qaladiid hob 72 waxaa ku guuleystay cabdirashiid maxamed xidig hob 130 waxaa ku guuleystay mawliid cabdi maxamuud hob 112 waxaa ku guuleystay cabdiqaadir maxamed wacays hob 79 waxaa ku guuleystay maxamuud maxamed cumar kuulow waxaan leeyahay inta guuleystay hanqaliyo inta kale ee alla u calfi doonaana insha allahu tacaala maalinkoodan la sugaynaa hambalyadeeda soomaaliyana waan u hambalyaynayaa qayb weyn ba u buuxsantay allah noo dhammaystiro si nabadgelyo leh assalaamu calaykum waraxmatullah sabriya soomaali warbaahinta jubbaland magaalada kismaayo